السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وايد السلام يا حبابي، مالك استاذ الدنيا كتشوبتان وولا شين امال الشيخ امال كوكين الله قد نقلص اوتام واتن لك امال كوكين انت نوع سوبا سودوينينا ما انتوها انو ودا تعسي تيران يري عائشة ير رير كيك بحضي وحان لي هاي صبر ايمان الله انك سيدة مانتين انا لله وانا اليه راجعون إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى مال والبيع المير قبرير أي سا إنه بحيسا قعان وحيكو حيكو بحيسا إن ظالم قف أصوك عي إنه ريرها يعني أدباتي مسلمين تأدباتي أدلمي لأ إن شاء الله وحايد انتو سيا عائشة يرقابكي يعني وحقو قارين فيديو إن شاء الله قيبت الدم بكل ما يستعي إذن الله يهي ونسو الدعية فضلا بالإحسانك حدات صوغ الشيء أمالكو كين أود أركتو ودعي كوا الظالمين تأنو إلهي سو قبتو حدو إلهي حنون أوغو تلقر إنو إلهي حنون يو حدو إلهي حنون أوغو تلقر إنو إلهي كقبت المسلمين تأ حدنا فيديو غيد عائشة محمد محمود شنلي أو نلاش الجوا عائشة يتمبري كهر أي ساعة كميت كذا لجها لي بلغ جلعد أو دولة كأحد جمد جودن لبقى جبل كجلجدود warbaahinta goobjoog oo safar ka badan 70 km u gashay xaqiiqada raadinta dilka Aisha oo 17 sano jir ahayd ayaa tagtay halka gabadha meedkeeda laga helay. Halkan waa goobtii laga helay meedka gabadha Aisha. Suurtagal kama dhigin isbeddelka jireed ee ku dhacay meedka gabadha in la qaado, taas oo muujisay in 15kii cishe ee gabadhu maqneed ay murtaneed, waxaana lagu aasay meedka gabadha halkii laga helay. Waxay goobjoog la kulantay ehelada gabadha oo aan ku booqanay guriga ay gabadhu ku nooleed. iyo taliska booliska oo asaguna gacanta ku haya baarista kiiskan hooyo Fartuun Cadaasha Cali Aisha hooyadeed waxa ay sheegtay in kor weynta gabadheeda ay Aisha la soo xariirtay tiro ka saddex jeer iyadoo cabasho ah aniga waxa la yiraahdaa Fartuun Cadaasha Cali waxaan ahay qof oo reer Muqdisho ah meeshan hooyadii baa deganeed gabar yar baan u soo dhiibay Aasho Maxamed Maxamuud baa la yiraa waxaan maaragtay shan bilood muddo ahayay joogtaa shantaas bilowdo muddada aniga gabadha saddex jeer bay soo wacday intii caadi iyo la hadashay ma intii marweysneed aan saddexdaas jeer oo isoo wacdana mar layla ma joogo oo cid labaan ahay ayay tiri labada goor oo kalena waxay ka sheeganeysay habriirteed ay ka sheeganeysay marka saas darteed anigu ayada waxaan ku hoobay maanta male ilaahay baan cadaaladda soo daba dhigaya saas iyo saas amaarta maanta aniga cunugtaydii familkaygii ku sameeyeen ma dhihi karo ma dhihi karo kuma hubo gacanteeda anigu ma arkin xaqiiqada way dhiman tahay laakiin madaxda soomaaliyeed iyo baxda saxaafadda iyo booliiska iyo taliyaha waxaan ka codsanayaa xaqiiqadaas haddii xaqiiqada inay soo baxshaan in ma aragtay cadaaladda la ii marsiiyo dembiilihii gabadhiida sidaas u silciyey tamtiiliyey barke carabiga qalitaanka iyo bareeska tamtiil ayaa loo yaqaan dadka saas midida ugu gala gabadhayda arxandarada u dilay silaca u dilay nafta ku dhibay ma aragtay waa in cadaaladda waa in lasoo hortaaga salaad ciise cali tuuxu oo ah abtiga hooyada dhashay caaisho isla markaasna ahaa awoowaha gabadha caaisho ee dhimatay ayaan kula kulannay halka caasho meedkeeda laga helo laguna aasay waxaan rabnaa wax ka weydiino su'aalo ku saabsan qaabkii gabadhaan u dhimatay iyo sidoo kale qaabka loo helay meedkeeda ugu horreyn soo dhawaaw waa mahadsan tahay gabadhan waxay maqan tahay oo lala yahay 15 cisho cisho hal qof oo arkay hal mar ma jirtay maanta ayaa meesha meedkeeda laga helay waxaa ku arkay niman dhagaxlayaal ah oo nimanka muruqmaalka ah ayaa arkay waa noo soo qayladireen magaaladii gurmadkeedii iyo dadka qaraabada u ahaa inagoo ahaan meeshii nimid gabadhii wax xaqiiqsanay inay tahay caaisha maxamed qofka halkan yaallo meedka waa xaqiiqsanay markaas kadib waxaan loo yimid ciidamada booliiska degmada godan labe arrintii waxay ka duubeen kaamarooyin iyo cadeymo iyo wixii ay arkeen oo la kulmeen oo dhan way hayaan booliisku aad bay u dadaaleen waxay kaloo sameeyeen gabar yar oo maaragtay isla faamilka oo wax lagu tuhunsanaa waa soo qabteen saldhigii hadda ku xeran tahay intaasay qabteen anaguna markaa kadib waxaanu galay inaanu gabadhii aasno asturno xabaasheediyan hadda taagannahay halkaasaa maaragtay hadda an
ويل يويمد يدتك كلو قرمت كهذا سلاسي مكا أهم تقول عذي وعد عذا مروغة ديدالة وايا وحا أحيران هبال يرتيد أولا دالتاي هوايا دادشا عائشة محمد أولغو تهمية إني كدن بيسدل كغابدا ير تليها بوليس كغدن لغا محمد عيسى نوري أيا شاقي إنو جيرتوهن رغاد أو كو أدن كو لغلهان شاها ديل كغابدا ير قف تلقبتي لقعناها لغاهرو عندها لغاهري أول بري جور عقية لا دونتا كده هدحت ذا الجثور صورة دي نوا كقعدني قف كاس جبر استون كان وان هينا تلي محمد وحى أصي ذا كلا شجع على مدى موجنا يكوف سجبر اللوج يستكهر دل كده إنك استوى بالس تو إيولي ساعته نبدأ ملاين هنا للشجع ولي أنا أركن إنك سوى تون أصلاً حكم عدا لكن إذا صار لنا كذا بتر إنه هاد درس عام عرفنا أن ترى جن أستغنى وركي سكانه دي له إدمه بعد ذا أميد كي أميد مرهرة بابي وياي وأنا على غادي كريم واحد نبرس في عمر وايسن كم وكان الجور عايز واحد سوى وينه كل عايز ما واحد كلام مغكران مركا نعزين كلام ودي أكران وهاد مركز سيلو في ريو نرك غارسيبنا وسروال كلام كسيبنا ين waxaa dhex kartay dhacdooyin kale jireen waxa aysan waxaana loo soo qabtay aysan ahayn Cabdirsaaq Al-Adeela warbaahinta goobjoog magaalada Cadaado gabdhaha Soomaaliye hedu gayaan majiro waxaad gursatay ge heesi ragi kamaray gumo baragi guma had ka wixii ka haray gacan ku dhig la ka soo haray gudahan uguryaha Soomaali hooyooyinkii gablaame gabdhaha gurdoonka qaarkooda say guntaade xidigta shanta gees yacalahankii gudbuu ku dhacay O gurub ki eswa hayal gu shodhi lagu iyaar. Ina gure iya darwi hishki ba wada gablaame. Gumbana hai duni daga harbana loho yaqin. Gabdaha soma haliye hedha umidiga guntada. Haddad gur doonti yo hogey ya madax banaan. Ha gur sani gaqan kudi higla ha gabaro. Ama gashanti da kudo hor geri yo gabo. Ama shishe ya hau gala il waxan gayin. Darenkayga caawada haan karuga haya. Da'wana hayani guma haan saduwa haddignin. O suala daweya do hodban hamba harsanay. Haddan dulu diya uche het karago huudago. Miyaydan damir lahan hain dadni miyo xasus. Miyanay kuddi hannin ho ya daryeel wa'anayt. Miyan ghaan addi ranna haske dilla guguddayn. Miyanay kudda haddahan hain kuguddarin hambar. Omiyadan gabar du'a qabta haadud wala halan noqon. Miyadan dabadeed naxa haastariya qala galin. Omiyadan abadoroho ho qalbi dabax san noqon. Miyadan dareen sana hain dorka mudan kuwaas. Kulay daris nima kutay dusha sare aqon. Miyan dara le gabdu si unku damqayn. Malaha dusha iyo karka haddad ka uga yaktay. Darenka nafti yo qalbiga dalimbaad katay.